runtii maanta maalin ay noo tahay maalin murug maalin ugu weyn oo runtii tiraayo iyo wax walba aan dareemayno in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu baabiyo caasimadeena dalkeena Soomaaliya Muqdisho runtii waa dareemi kartaan in dhalinyaro iska caawinayso oo runtii waqtigooda iyo inay saaxiibadooda la qaataan in dhalinyaraas meesha lagu baabiyo runtii man wayna dhibaysaa mar walba dhalinyarada ayaa nala dhahayaa dhalinyaro ma idinka umba isdilay laakiin wax meesha lagu dilay ma dhalinyaro oo siyaasiin maaha ma dhalinyaro wax maaha in kooxo anaga aanan runtii aanan qiyaasi karin wax ay yihiin ama diinta ay si kale loo fasirayo in maanta dalkeena lagu baabi'iyo ay wax ku baabi'iyaan runtii aadaan ugu xunnahay aniga kama waxa dareenka kanaaf ahaan isoo bixinaa waxay tahay waa ogahay maalin ina dhimanayo laakiin ajisheedu cilmiga ma bedeli karto si maanta ana u dhimanayo bari qofkii dambe u dhimanayo laakiin u dhimo geesinimo u dhimo adiga dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada daafacayo diinteena waxana laga aaminsiye in diin qaldan ay tahay laakiin diin qaldan ma aha diin saxana wada heesana nin la ilaha illa allah dhahay muhammad rasuuluhu kula sheeganayo salaad kula tukanayo hadan haku dilo runtii waa dhagar aanan malaysan karin runtii waxa meesha ka dhacayna wax ani wallahi habeenkii waxa kamid ah dadkii dhalinyarada meesha u imaaday laakiin saacad ka hor markaan xamarweyn simalay qarax dhacay runtii waxa walwal iyo walbahaal ugu awoore saaxiibo markaas asla soo shaaheynay soo baashaanay aan runtii ku weeyay meeshaas waa dareemi kartaan waxa adii wax loo dhimanaayeen ay tahay dalkaaga maxaa bilicdaan iyo quruxdaan ay ugu muuqataa maxay dhalinyarada u midaysan yihiin maxay iskugu iimaanayaan maxaa isku keenayo maxaa dalkan horumar dhalinyarada u sameynayaan adeerayaal dhalinyaradu waa laf dhabarka bulshada waay shalay dadkii noolaa way noolaayeen ilaahay wuu awsaday dadka maanta joogan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ugu baaqaya haddii dhalinyaro aad tahay inaad maanta dhiigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga ha ordin dal shisheeya ordin dalkaaga ay wax ku leedahay dalkaada ay wax ku daafici kartaa dalkaada wax ku leedahay cid maanta ka awood badan ma jirto awoodu waxa waa Allah subhanahu wa ta'ala ay agtiisa ay taala hadii maanta wallahi anigu indhaha la maanta di calankeena Soomaaliya dal calankeena diinteena waa u huraya laakiin idinkan waxaan laga rabaa sida insan mid ah inaad faa'iisan waxa وأن فرين هكا نقدر بريتولي ومالين نقوين واحد انتي معها معها دتكلي ودليل سومالي هذا دمت دليل سومالي هذا دعوة أنت إنتان شلي يهبيه ريمانت معنا سيحنين إج إسبيتالا تجاي إن الله جري ما جوب محايو قصبا محاو صباحا مركا إن دروفته أنا مانت إنها ست إنا كتير إنه وحنوه باقي دليل سومالي بريتولا صوره بحنا أنا دعونا نفتن هالمرة جويسة نفتن يا محلا إنك ميتون وإنهم ميتون أيوة لمن شاء يجنوا لمن عيان عمر بن الخطاب معروف منه شيء أركي بريم حوله أيوة لمن أنا لمن حوله أنا وايدهم بس مركوا لمن أنا أو لمن سي حياتي ما أنا شينا عن ذلك يدكن يدينتن هدف عن أنا الناس تين إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكيه لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هي 20 ميجا بايتس بير سكند ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.